Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay xubno isku jira wasiir dowladayaal iyo wasiir ku xigana ka banaana xukuumadiisa. Warka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Khayre ayaa lagu baahiyay mas'uuliyiinta cusub ee loo magacaabay iyo xilka loo dhiibay kuwaas oo kala ah sidan xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada cusub Xasan Macallin Xuseen wasiirka Waqafta iyo Arrimaha Diinta, Xasan Cali Maxamed wasiirka Gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele wasiirka Warfaafinta, Xamse Saciid Xamse wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka dabiiciga ah, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese wasiirka hawlaha guud iyo dib u dhiska, Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Lafta Gareen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, halka wasiir dowlayaasha loo kala magacaabay Daahir Cabdi Cabdullaahi wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha, Maxamuud Maxamed Boonow wasiir dowlaha amniga, xubnaha loo magacaabay wasiir ku-xigeenada Isaaq Maxamed Maxamuud wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Aadan Isaaq Cali wasiir ku-xigeenka warfaafinta, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta loo magacaabay Cabdiraxmaan Iidan Yunis, Maxamed Saciid Cabdullaahi wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Axmed Yasiin Maxamuud telefishanka Star magaalada Muqdisho.